roob iyo abaarba waa kuwa ugu nugul bulshada deegaanka barakacyaasha ku nool degmada Cadaado waxaana xaaladaha nololeed ee haysta ugu soo beegmay bisha Ramadaan oo foodeen ugu soo haysa halkani waa kaam badbaado oo ku yaala duulaadka koonfureed ee degmada Cadaado kaamkan waxaa ku nool 646 qoys kuwaas oo ka soo barakacay koonfurta dalka waxay wajahayaan hadda xaalada nololeed oo adag inta badan deegaanada galmudug waxaa hadda ka bilowday roobka guga dadka ku nool kaamkan ma haystaan meel ay uga gabaataan dhibcaha roobka iyo larka dhacaya xilliga roobku daayo roobka waa rabnaa alxamdulillaahi waxaan rabnaa laakiin ilmihii yarka ahay oon haysanay in bacyaal naloo siiyo dadka hadda oo ku jira booshashka ku jira oo maxaa isku waa sameeyay oo maxay ahayday anaga ka koob oo xareeddaas iska dhex jiifay xalay oo bac ma haysanin bac la'aana ku imaatay sandaqad xun oo meesha isku taalin dabeesha way ka qaado waa buubtay marka buushkii hata waa dumay oo xalay waa iskaga dhex baryay boqolaalka qoys ee ku nool kaamkan cidna kuma tiirsana noloshooda hooyooyinka ayaa inta badan magaalada u aaday ilmahooda si ay u raadiyaan nolol maalmeedkooda hase yeeshee ma helaan wax ku filan oo nolosha caruurtooda ay ku maareeyaan nolosha dadka oo maalinkii hooyooyinka laamiga iska aada dhardhaqoog maalmo nolol maalmeedkooda kasoo dhacsada hadeerna waa iska xirxiran tahayba dunyadii oo meeshii roobkii hadda si qoyaankan loo galibo shaqo la'aanaa dhacday hooyooyinka lee shaqeeya meeshaan ciyaalka maalinkii haddana kii arday ah jimcidii khamiistaa la dirsadaa inta kale intana waa nolosha waa iska cariiri nolosha dadka kolley waa iska adag tahay kolley waa iska adag tahay nolosha dadka bil ramanaa waa soo socotaa ninkii af xiran maalinkii oo dhan galabkii wax isku afuras rabaa waa iska cariiri nolosha bisha barakaysan ee ramadaan waa xilliga ugu adag nolosha dadka ku nool kaamkan maadaama aysan badankood heli karin waxay ku afuraan cabdulle xasan gaabow waa gudoomiyaha kaamka badbaado tv-ga c b a ayuu uga warbixiyey xaaladda ka jirta kaamka sidoo kale bulshada soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadka kaamkan ku sugan meeshaan waa u jeedaan waa kaam badbaado waxaa degan tiro badan dad 646 qoysaa degan waxayna ku tirsan tahay noloshooda ilmaha yararka baalashku aada iyo duqaha shibaabka oo masaakiinta magaalada u qaraab doonta noloshooda saasay ku tirsan tahay meeshaasayna degan yihiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh wax walbana qadar rabbi ay ku yimaadaan aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama bishii barakaysnadi ramadaan ay soo dhowdahay waxaa jira ama barnaamijyo aan maqalnay walaal afuri mid la dhaho iyo dadka muxsiniinta oo ilaahay wax siiyey inay u soo kaalmeeyaan dadkan masaakiinta ah oo meeshan jooga oo nooc walba leh dadkan waxay isugu jiraan dad curyaamiin ah dad agooman ah haysta dad sheebab ah dad aan shaqaysan karin oo sadaqada ay ku waajibto ayaa ku nool halkan kaamkan badbaado waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta ah oo sadaqada jecel bishaan oo kale aad iyo aad khayraadka ilaahay dartiis ugu dhowaada waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ilaahay gacantooda wax soo gelishay hadday joogaan dibadda iyo hadday joogaan gudahaba waxaan ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ay la soo gaaraan maadaama bishii barakaysnadi ramadaan la gelayo waxay ku soo magna ma haystaan ayadaaba haddeer xaaladda ay maarata meesha ay maraysa maceeshadda waa maqasheen raashinka waa qaaliyoobay shaafici shariif maxamuud c b a cadaado hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan